kulli bacda salaan maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii bishii 9-aad ee 2022-ka waxa aynu isugu nimi hoolka xafiiska guddiga qandaraasyada qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ee magaalada madaxda caasimadda jamhuuriyadda Soomaaliland ee Hargeysa maanta oo aynu furayno 2 dhaam biyood oo waaweyn oo laga sameynayo miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland oo hay'ado iyo cid naga caawisay oo aan qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland haynaan jirin oo in si toosan ay noogu furi doono guddoomiyaha guddiga qandaraasada qaranku 3 furana waxaa ka warhaysaan dhammaan shacabweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo guddiga qandaraasada qarankaba waxaan u sheegayaa in ay jamhuuriyadda Soomaaliland ama miisaaniyadda qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu garwadeenka ka yahay madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi in ay dalkan ka fulisay mashaariic aad u badan muddadii yarayda annagu imkaanu joognayna dhaamo fara badan la sameeyey mashaariic fara badan la sameeyey horumar fara badan dalkani ku tallaabsaday marka dibadaha tagta waxaa lagu weydiinayaa waxaasoo mashaariic ama waxaa bixiya hay'adaha ama wadamada deeqda bixiya ilaahay baa deeqda bixiye ma bixiyaan ee waxa bixiya qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxaana laga bixiyaa cashuurta muwaadiniinta jamhuuriyadda Soomaaliland oo u beeqaamiyey ama u ururiyey madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland haddaba iyadoo horumarkan uu ka mid yahay horumarka ballaaran ee xukuumaddu ay waddo waxaan soo dhoweynayaa cid kastoo ka qayb gashay runtii sidaa daah furan ee wanaagsan ee cadaaladdu ay ku jirto.